dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Maxamed Cabdi Waari ayaa xilalkii ka qaaday wasiirada amniga iyo sidoo kale warfaafinta ee maamul goboleedkaasi Hirshabeelle. Madaxweyne Waari maanta dib ayuu ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedkiisa, waxaana wareegto uu soo saaray xilalkii kaga qaaday mas-uuliyiintii horey u hayay xilalka wasaaradaha amniga iyo sidoo kale warfaafinta ee Hirshabeelle. Waxa uuna magacaabay wasiirro cusub. Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, halka wasiirka warfaafinta Hirshabeelle loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Xilalkan oo ay horey u hayeen xubno kale oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiinta lagu wadaa inay dhowaan xilka uu u magacaabay madaxweyne Waare ay la wareegaan. Muqdisho haddii aad dib ugu soo laabanana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Hanaaduqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen sidii dastuurka dalka loogu qeexi lahaa maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Hanaaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan wada qaatay. Kulanka ay wada qaateen wasiirka dastuurka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka iyo sidii dastuurka dalka loogu soo dari lahaa maqaamka magaalada Muqdisho. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay ku nooshahay dowladda Soomaaliya marka loo eego dhinaca dhaqaalaha. Annagu haddii aanu nahay wasaaradda dastuurka, waxaadna saaran waajib ah inaanu la soo tashanno danayayaashoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dastuurkuna sidiisuba waa isu geygeynta afkaaraha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan, ka turjumidda danahooda iyo tolidda la tolayo weel weyn oo qof waliba uu dantiisa ka dhexarkaya. Dadka gobolka Banaadirna dadka kuma jiraana waa dadka dowladnimada martiya, waa dadka dowladdu ay ku dul noolayd ee ay ka dhiman laadahay muddadii u dambeysay oo dhan. Waanu ogsoonnahay, ka dharagsannahay in hadday noqoto cashuuro iyo hadday noqoto culaysba, guud ahaan deegaankan unbuu ku dhaca. Hadda ayay dowladdu dadaal ku jirtaa in arrimihii cashuuraadka iyo maamulka la isku xidho si dakhliga dadku dalku uu kaco. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Hanaaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isna ka hadlay kulanka ay wada qaateen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay qabaan tabashooyin badan oo ku aadan dastuurka dalka, loona baahan yahay in wax laga qabto. Bulshada gobolka Banaadir tirakoob dhab ah lama hayo, laakiin lagu sheegay inay 3 million yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inayan qanaaco dhammaystiran qabin. Soomaalida dhan haddii la weydiiyo adigu ma qanacsan tahay? Qanaaco ma qabaan oo cid qanaaco qabtaaba iska yar. Laakiin haddana tabasho la taaban karo oo reer Banaadir ay jirta, ma filayo tabashadaas jirtaahi inay xilligan hadda adoosha gacanta ku haysiin inay dhaafi doonto insha allahu tacaala. Waxaan doonaynaa tabashadoodaas in loo siiyo fursad, loo siiyo inay soo bandhigaan. Wixii guddiga halkan fadhiya iyo hay-adaha la midka ah hawsha gacanta ku haya iyo wasaaraduba wixii gar ah inay tixgelin siiyaan. Codkaasina waxaa ugu dambeeyay warkii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Sida wariyaheenna Axmed Cabdilqaadir Yero uu magaalada Baydhabo kaga soo waramay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo kulamo waxa uu kula qaatay wafdi ka socday waddanka Finland. Sidoo kale midowga Yurubna waxa ay Baydhabo ka fureen shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Shirkan oo looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana maalgelinaysa midowga Yurub. Waa mashruuc loogu talagalay 4 sano oo horumarin ah, kuna kooban gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana daahfurkan ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Madowe Nunu oo ah wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada shirkan. Ahdaafta laga leeyahay sida ku cad Island Inclusive Local Economics Development waxa waaye in sidii hore ee Soomaaliya loo siin jiray
deeqda si ka duwan in loo maamulo erayada xagga noo qoran inclusive in loo dhan yahay waayo oo qolo keliya aysan ku ekayn haddana local uu yahay deegaanada hoose loogu talagalay uuna yahay barnaamij oo kobcinta dhaqaalaha uusan ahayn barnaamij oo humanitarian ah loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha baahiyada la daboolayna ay ahaadaan baahiyo oo ka yimid oo dhab ah oona ka yimid dadka deegaanada ay degan yihiin marka annaga ka sawdista ahaan focuska waa laba shabeelle ama shabeellada hoose ayaa barnaamijkan wixii noogu soo aado ayaa lagu fulinayaa marka ahdaafta laga leeyahay waa maxay ahdaafta laga leeyahay waxaa waaye barnaamijka inuu ka qayb qaato xasiloonida guud ee waddanka stability dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka viinland kana socday safaaraddooda waxa ay ka wada hadleen sidii koonfur galbeed soomaaliya viinland ay uga taageeri lahayd arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhismaha golaha deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada caafimaadka wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed soomaaliya maxamed abuukar cabdi ayaa ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweyne lafta gareen iyo wafdigii ka socday safaaradda viinland waxay kulan aad muhiima oo maylaraay ku warqaadayeen barnaamijyo ku fulayayeen hay-adda f c a ee waddanka finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda xubnahaas oo maylaraay booqashada ka kooban ay tahay dabagal barnaamijyadii horey intoon ku fulayeen oo kumid ata koonfur galbeed iyo kumilayaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas saas oo kale mayba ku taageeraana dhinaca waxbarashada oo aad muhiim ayaan maylaraay hay-adda f c a iyagoo maylaraay mas-uul ku ata waddanka finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano ilaa laba sano ku socday oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyeen aadna muhiim ata maylaraay madaxweynahana aadan tixgeliy mise aan ku codsaday dhinaca waxbarashada koonfur galbeed ini muhiimad gaaran ata madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa wada dadaalla ku aadan sidii mashaariic horumarineed uu kaga fulin lahaa inta badi deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyadoo ahayd maalin ka hor baydhabo uu ka furmay shir kaas oo isugu jiray dhaqaale aruurin iyo horumarinta degmada xudur ee xarunta gobolka bakool axmed cabdulqaadir yarow axmasaadaq k n n baydhabo wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliyana waxa ay ka hadashay roobab duufaano wata oo laga cabsi qabo in ay ka da-aan dalka gobollada qaar qoraalka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobabkaasi da-aan saacadaha soo socda loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in heegan buuxa la geliyey dhammaan laamaha gurmadka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah qoraalka wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu sheegay in 24 saac ee lasoo dhaafay tuulooyin gaaraya 25 uu saameeyey fatahaadda webigii shabeelle kuwaas oo dhammaan hoostaga magaalada balcad ee gobolka shabeellada dhexe xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo sidoo kale qandaraasyada qaranka warkani waxaa soo koobaya maxamed cali maxamed oo warka habeen soo saaray xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada muqdisho waxay ku ansixiyeen hind sharciyeed muhiim ah oo ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya kulankan oo ahaa kii 20-aad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xogeenka koowaad ee aqalka sare senator abshir maxamed axmed bukhaari guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare senator cabdi axmed dhuxlow ayaa golaha hortooda ka akhriyey islamarkaasna akhrin saddexaad ku marsiiyeyhin sharciyeedka waxkabadelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka ugu dambeyn xildhibaanada aqalka sare ayaa intaas kadib waxay ansixiyeen oo markii ay akhrin saddexaad marsiiyeen kadib ay u codeeyeen sharcigaasi 30 senator ayaana u codeeyey oo ogolaaday sharcigaasinu ansax yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa ansixinta kadib la hadlay golaha ninkiini ka soo baxdeen unanimousina ku ansixiseen anigu simpale waxaan idin ballan qaadayaa sharcigaasi uu yahay eed u ansixiseen inaan u fulino wixii warcelinhe la nooga baahdana aan idinku soo celino ayaan ballan idin qaadaynaa aad baad u mahadsan tihiin waa idinka mahadcelinaya runtii wax kaloo aan ku daraya ma jirto
sidaad u ansixiseen buu noqonayaa walaan ku celinayna dabeytana madaxweynaha sheekh xaye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sharcigan oo ay meel mariyeen golaha aqalka sare ayaa hore waxa uu soo ansixiyay golaha shacabka madaxweynaha farmaajo ayuuna haatan sharcigan suugayaa inuu saxiixo oo gudambeena lagu soo saaro faafinta rasmiga ee dawladda khilaaf ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiyihii hore ee degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan kaasina ama khilaafkaasi waxa uu weli ka taagan yahay magaaladaasi dibad baxayna maanta ay halkaas ka dhaceen wararka la xiriira khilaafkaasi dibad baxayda ka dhashay waxaa soo koobaya Yunus Duran Cali wararka ka imaanaya magaalada Buuleburde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maanta magaaladaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle banaanbaxaan oo ay dhigayeen dadka deegaanka ayaa waxay uga soo horjeedeen gudoomiye cusub ay u soo magacaawday Hirshabeelle Buuleburde kadib markii gudoomiye hore ee degmada uu ka hor yimid xilka qaadis ay ku sameysay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas dibadbaxyaasha ayaa xiray dhammaan isu socodka gaadiidka dadweynaha ganacsiga ee degmadaasi iyagoo wadooyinka dhexmara Buuleburde ku jiray gaxaan iyo biro sidoo kale dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxaa isku dayay inay kala yiriyaan ciidamada Amison gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ku sugan Buuleburde waxaana rasaas ay ku rideen dadkaasi dhigayay banaanbaxa keentay qasaaro dhimasho iyo dhaawac leh inta la xaqiijiyay hal qof ayaa dhintay mid kalena waa u dhaawacmay waxaana ay ka mid ahaayeen dadkani kuwii dhigayay banaanbaxa Cabdikariin Dhiciso oo hiliya oo ka mid ah dhaqanka Buuleburde ee gobolka Hiiraan ayaa sidan raadiyo kulmiye u sheegay banaanbaxa Buuleburde ka dhacay waa jira saaxiib banaanbaxay dadka reer Buuleburde dhammaan waxyaaba ay dhibaato ay tabanayaan inay ka ballanbaxeen hadda werina waa jira oo jirku waa xiran yihiin waxay ka dabaltahayaa niman la yiraahdo Shabeelle ayaa dhibaato ku sameysay waxay degmada ku soo magacaabay saddex gudoomiye saddexdii gudoomiye anagu wuxuu ku kala baxa kadib waxaa dhacay degmooyinkii inay dantooda garteen oo ayagu inaan la isku dirin ay fahmeen Shabeelle hal mowqif ay ka qaateen saddexdii warqadood ay soo direen ay maaragtay ay diideen Buuleburde banaanbaxa si nabad ah uga dhacay dadku waa xiran yihiin magaalada uu soo socod malaha shacabku waa kacsan yihiin xoogaa yaro dhibaatana way ka dhacday oo waan islaannahay hadda Hirshabeelle idin ka timid iyo naftiisa nabadaba ilaalin oo la yiraa Jabuuti la yiraa ayaa dad shacab ah oo meel jooga xabada ku furay waxaanu ku dhinteen waxaanu ku dhaawacmeen hal qof oo dhimasho ayaa hal dhaawac u waayay waxaa jirtaa xalay siilaad saddex oday ay xireen amarkaana waxa beeyay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle maalmihii u dambeeyay magaalada Buuleburde waxaa ka taagnaa muran la xiriira dhanka maamulka waxaana dhawaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay xilka qaadis ku sameysay gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Duuro xaalad kacsan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Buuleburde madaxda Hirshabeellena weli kama hadal banaanbaxan ka dhashay